xildhibaan cabdiraxmaan maxamed ilkacase gudoomiyaha guddo hoosaadka arrimaha amniga ee golaha guurta somaliland oo qaar ka mida warbaahinta wareysi ku siinayey gudaha xafiiskiisa islamarkaasina warbaahinta ku booqatay isla xafiiskiisa isagoo ku jira shaqo maalmeedkiisa ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrin muddooyinkii u dambaysay muran dhalisa oo sheegaysay in qaar ka mida buraha gobolka saaxil kooto loogu xidhay cidda qaara waxaanu sheegay xildhibaanku in arrintaasi guud ahaanba khalad tahay wana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya iyo wax soo saarka wataniga labadaba waa qodob ka mida dee uu leeyahay dhulka dee dowladda iskale buuruhuna way ku jiraan dhul ahaan marka la yidhaahdo dhulka dowladdu way ku tasarufaysaa oo waxbay ka bixinaysaa oo dadku waa la siiyaa dhulka balood baa la siiyaa beer baa la siiyaa dee hantida qarankaa leh laakiin shakhsiyo loogu talagalay iyo wax cayiman baa shuruucdu bixinaysa hase ahaatee way ka duwan tahay khayraadka dabiiciga ah iminka shidaalkao kale buuraha dhagaxa ku jira sibidhka oo kale waxyaabo fara badan macaadiintao kale oo dee waxaba jira buuro iminka sanaag lafteeda buuro dahab oo laga helay baa jira kuma koobnaa dalka khayraadka dalka waa loo siman yahay waa loo siman yahay waxaan aaminsanahay waxyaabaha khilaafaadka keena ayaanay ka mid tahay marka shaks ashkhaas gaarihi ka sheegato wixii dee caamka ahaa dadkii oo dee waxa laga yaabaa degaan bay ku yaallaan buurihii degaankii isagu ma lahe dowladdaa xukunto maamulkeeda haddii lagu tasarufayo waxaan aaminsanahay inay dowladdu ku tasarufto oo sidee ugu tasarufto haddii waddo la samaynayo buur la samaynayo dee mas-uuliyadda waxaa leh dowladda wasaaradda ulaha guud baana leh marka si loogu madax bannaanoodo dowladdu dadka iyadaa u dhaxaysa haddii anigu aan ciid ka qaadayo dhagax ka guranayo meesha dee cidda iibinaysa waa inay dowladda noqoto dhagaxii dhanka kale xildhibaan cabdiraxmaan maxamed ilkacase waxa uu ka hadlay dhowr qarax oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay degada berbera waana kan isagoo sharaxaya habka u dhacay qaraxaasi islamarkaasina sheegaya in arrinkaasi ay dabageli doonaan hadday yihiin xildhibaanada golaha guurta somaliland gaar ahaan xildhibaanada uu gudoomiyaha u yahay guddi hoosaadka arrimaha amniga waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya mar iyo laba jeer bay ayaa degada qarax ka dhacay waxaana sabab u ahaa uun kiimikooyinka dee la dhigay containeriska meesha yaal marka dee dekeddu waa asadkeennii ugu weynaa waana meeshii ay wax inoo soo mariyeen maca dhuunigeennu meeshuu marayay qarankana dee cid baa inooga mas-uula dowlad baa dowlad gobol heer gobol baa jooga heer dowlad degaan baa joogta oo dee dowladihii hoosaa jooga iyo xildhibaanadoodii maamulkii dekedaha ayaa jooga shaqaale weynihii dekedda ka howlgelayay dee waqtiga ayaa inoo jooga dabcan dee qarax uu dhacay oo waxbaa gubtay wixii gubtayna dhulka way ku daateen sidee loo maamulayn baa isweydiin leh marka dee sidee loo maamulayna baaritaan bay u baahan tahay in la baaray u baahan tahay kolley annaga laftayadu dee inaanu xogtaa baadi doonoonu tagno oo aanu dee xogogaal u noqono intaan warbixin aanaan ka bixin waxaanaan xog hagsan kahay dee kama warbixin karno marka in la hubsaday u baahan tahay sidee loo manage gareeyey qaraxii dhacay ama suntii dhulka ku firidhay sidee loo kontrolay ama sidee dhulka looga saaray baa isweydiin lahayn xildhibaan cabdiraxmaan maxamed eelkacase hadalkiisan ayaa wuxuu imanayaa dhowaan kadib markii ay soo baxayeen warar sheegaya in qaar ka mida buuraha gobolka saaxil kooto loogu xidhi doono cid gaara islamarkaasina ay dadweynaha ku dhaqan goboladaasi si weyn uga qiiliyeen arrinkaasi waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbahaya caalamiga badcaston for t v magaalada hargeysa